إذا عد إسلامي الأندلس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله سلام لله وما بعد. قال الله تعالى إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم من أخاف أدلج ومن أدلج بلغ منزل على إن سلعة الله الغالية على إن سلعة الله الجنة أو كما قال صلى الله عليه وسلم. جزاك الله خير أخي. إنتان أجد قرين ورئيسك waxaan jecelnahay inaad noo sheegtid magacaaga iyo jawaanibta aad ka soo howlgashay ee ku saabsan amalkan jihaadiga. magacaani hooyaday iyo aabahay ay la baxeen waxa weeye Sacad Xuseen Xaashi. waxay ahaydeen magaca walaaluhu ay yaqaanaan Asad ama Xaaji Maateen. waxay ahaydeen amalkana muddo aan saas u badnayn aan ku soo jiray. laba maktabaan ka soo maray amalkana maktabka maxay ahaydeen geeshka militariga iyo maktabkan hadda insha Allah waan ku jiray amaliyada istishhaadiyada muddo dhow oo aan saas u badnayn hadii sanad ah ayaan ku jiray anoo muddo badan tabaniyay ayaa Ilaahay soo waafajiyay inaan amalkan maktabka istishhaadiyada aan ku soo biiro. waxay ahaydeen saas waay. جزاك الله خير أسد. الله وحن كاغبرينا إن شهادة إخلاص أو كوكو إرزاقه إن شاء الله تعالى. waxaan la soconaa in maanta gaalo noocyo kala duwan ay kusoo duuleen dadka muslimiinta ee caalamka ku dhaqan si guud si gaar ahaana duulaan lagu soo qaaday muslimiinta Soomaaliya ku dhaqan. muslimiinta qaarna ay u istaageen in jihaad lala galo gaalada soo duushay. haddaba maxay tahay fariinta aad u diraysid dadka jihaadka ka fadhiya ee aan weli soo baraarugin? dadkaas walaalahaas dadka aan amalka u istaagay oo Ilaahay waafajiyay waxa weey dad waafajin Ilaahay uu soo waafajiyay weey. caalamka dhammaan islaamka oo lagu soo duulay gaar meel kasta ay joogto oo iska soo baahaysatay waxa weey dal iyo dadba waxa weey waxay hambaynaysa male dadkiina way dilee dalkana maxay ahaydeen khayraadkiisana way boobayaan hantidiisa way boobayaan dadka way leynayaan maatidana waxa weey way qixinayaan wixii ay arkaan xaqtay marinayaan. sida la ajligeed waxa weey gaalo maanta cadaawadeeda way muujisatay waxa cadaawadeeda banaanka taalo way cid wax maxay ahaydeen cid ay ka qarsoon tahay ma jiro. Ilaahay baa noo sheegay in cadow yihiin maxay ahaydeen inaguna Ilaahay wuxuu leeyahay cadow ka dhigta cadow ay yihiin. sida la ajligeed waxaan leenahay dadka maanta amalkan jihaadka ee Ilaahay uu nagu faral yeelay ee fardul caynka sida salaada ay noogu waajibay in maxay ahaydeen ay baraarugaan oo waxa weey dadkooga maatida ee la leynayo hantidooda la boobayo dhulkooga la kala qaybinayo in ay ku baraarugaan maxay ahaydeen oo ay gumaysiga iska dul qaadaan. sidii awalba waxa weey dadka Soomaalidu dad aan la gumaysan bay ahaayeen abooyaashoon iyo maxay ahaydeen dadkii hore waa ka dhiidiyeen iyaga gumaystayaashii hore u soo weeraray hadda gumaysigu ko uma aha ayaga iska dhiciyay maxay ahaydeen dadkii maantana maxay ahaydeen lama waayin wax iska dhiciya. sida la ajligeed gaaladu waxba inay nagu sasaban dadka ay hadda soo kireysatay ama iyadu dhulkeega ku soo tarbiyeysay ee maxay ahaydeen ay keenatay magacyada muslimiinta ama magacyada qabiilaadkiina oo kale leh sida murtadiinta ay mid hadda imika dalka keeneen oo farmaajo u horeeyo maxay ahaydeen oo kuwan diaspora la leeyahay kaniisadaha ku soo koray ay ku jiraan. sida la ajligeed waxa la inaga rabaa in magacyada muslimiinta ee fiican Maxamed iyo Ismaan iyo Faarax la aan laynagu gaadin aad Ilaahay diintiisana u istaagtaan. diinta Ilaahay waa lagu soo duulay qof kasta oo muslina oo maxay ahaydeen la ilaaha illa Allah sheeganaya ay waajib ku tahay inuu diinta Ilaahay u garab istaago oo u heeliyo. sida la ajligeed gaalada waa in maxay ahaydeen lala dagaalamo meeshii la arko lagu dilo cid kasta waxa weey cadaawad ay u hayaan dalkii ummadii dhan way fasahaadiyeen. sida la ajligeed qof kasta oo muslim waxa ku waajiba in maxay ahaydeen gaalada la dagaalamo dhalinyartu ay maxay ahaydeen qoryaha qaataan. cid kasta oo maxay ahaydeen maanta joogta Soomaaliya ama caalamka islaam joogta meel kasta oo jihaadku ka socdaa meel kasta oo gaalada lagu la dagaalamayo inaad garab iyo gaashaan u siisaan ilaahayna ajar aad weydiisataan oo Ilaahay sawaab uu inaga siiyo. aan rajaynayna insha Allah billahi kariim inta aan hadda soo waafaqin inay soo waafaqaan kuwa la jooga murtadiinta haday ka toobad keeni waayaan Ilaahay abaalkooga marina insha Allah gacmaha mujaahidiintana uu ku cadaabi doona insha Allah. barakallahu fiik akhi. waxaan soconaa in halganka jihaadka ee dalka ka socda ay ka qayb qaadashadiisa kaalin muhiim ay ku leeyihiin qabaa'ilka Soomaaliyeed oo horaanba lagu aqoon jiray in uu dhaxmaro dagaal ahli ah. laakiin Allah fadligiisa qabaa'il badan
waxay u weecdeen in ay gaalada la jihaadaan oo jihaadka ay ka qayb galaan maxaad baaqa u diraysaa beelaha Soomaaliyeed si guud gaar ahaan beesha heeb ahaan adiga aad ka soo jeedid qabiilka aan ka soo jeedo habar gidir dana ka hoos maxay qabiilka Sacad waxa weeye qabiilada amalka aad ugu yar laakiin bilowgeega maxay ahaynay hatta maktabkan amaliyada istishaadiyada ninkii oo u horeeyay bilaabay wuxuu ahaa nin Sacad awreey lawlaa haddana insha Allah in kasta amalku ay ku yar yihiin waxaan leenahay maxay beesha hawiye gaar ahaan habar gidir waxaan leenahay in maxay ahaynay Ilaahay diintiisa ay qaadato oo maxay ahaynay qabiilaadka ku tartamaya Ilaahay uu kitaabkiisa ku ciseynayo in iyaguna kitaabka Ilaahay qaataan meelan Ilaahay kitaabkiisa ahayn haday cisi ka raadiyaan wallahi billahi way diloobayaan insha Allah waxaan rabnaa in Ilaahay diintiisa uu soo waafajiyo oo Ilaahay diintiisa ku qaatay oo dhinta kitaabkaas maxay ahaynay qabsada ee Ilaahay uu ku ciseeyay inay noqdaan insha Allah waxaan leenahay gaaladu way tagaysaa way jabaysaa meel kastana way ku jabeen gaalada iyo maxay ahayn dadka culumaa u suuga ee maxay ahayn Ilaahay diintiisa gatay iyayna inimaran habaabinin waxa weeye waa u jeedaanina in maxay ahayn xaq iyo baadilku ay dirirayaan caalamka uu lagu kala baxayo maxay ahayn dadkii muslimiinta iyo maxay ahayn xaq iyo baadilku ay soo taagayeen baadilkuna inuu maxayna guul dareysanayo oo xaq uu guuleysanayo insha Allah Ilaahay baa noo sheegay xiribta dambe inay muslimiintu ay iska leeyihiin sida la ajligeed gaala iyo cawaanteeda marnaba ma guuleysanayaan dadka daba dhilifka u ah hadda daba socdaana insha Allah xiribtooda dambe waxay noqonaysaa jahannaba inay ku waaraan sida la ajligeed waxaan qabiilka beeshaan ka dhashay aan leeyahay kitaabka Ilaahay inay garab istaagaan oo Ilaahay diintiisa u nusreeyaan sida qabiilaadka kale ee Soomaaliyeed Ilaahay diintiisa ugu garab istaageen ee heel iyo hoob ay ugu bixinayaan in iyaguna ay ugu bixiyaan laana Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkayga cidii qaadato waan ku ciseynayaa kor aan ugu qaadayaa dadkii kitaabka Ilaahay kitaabkayga ka tagana way diloobayaan meelan kitaabka ayna cisi ka raadiyaan ma isoobayaan way ku diloobayaan insha Allah waxaan leenahay dhamaan qabaylka Soomaaliyeed Ilaahay diintiisa ha qaataan ana isku maamulaan xukunka gaaladu soo dhoodhoobtay wax soconaya ma adduunkan Ilaahay wuxuu soo dejiyay diintaas waxa weeye Nabi Maxamed loo soo diray in la isku xukumo oo lagu dhaqmo maxay ahayn iyadana diin laga dhigto Ilaahayna maxay ahayn aan lagu caasin marka distoorka oo Mareykanku keenay xukunkaas uu keenay daaqoodka uu wato in lagu kufriyo oo Ilaahay diintiisa ay qaataan cisi iyo sharaf iyo karaamo waxa ugu horeysa oo adduunyo iyo aakhira ku liibaanayaan waxa weeye in Ilaahay kitaabkiisa qaataan sunnada nabiga kaleey salaatu wasalaam ay ku dhagaan sida la ajligeed waxaan leenahay ee dunubaad gasheen Ilaahay uga toobad keena Ilaahay xarigiisana qabsada kitaabka iyo sunnadu meesha ay jiraan ee xaq u jiraan inaad mar walba jirtaan oo baadilka iyo gaalada garabsiintooda iyo dhinacsiintooda Ilaahay baa looga fogaada maahina Ilaahay loogu dhawaan maayo gaalna annagana lama dhalan gaalada waa nala dhasheen iyo walaalahay dadka ku haya kuwa kufaara iyagu soo kacsadeen ay wataan waay sida la ajligeeda iyaan la inagu dagin dalkiina waa la kala qaybiyay qabiil iyo dagaal qabiila dib la inagu celiyo la rabaa sida la ajligeeda Ilaahay diintiisa qabsada dhulka ay wilaayooyinku ka taliyaan nabadda iyo amniga ka jirta waa ogtiin iyo qabiiladan isdilayn sida la ajligeeda dadkii dagaal iyo dil hamoon u qabana kuwa Ilaahay oo loogu dhawaanaya wadanka dhooban oo gaala leh oo cadaan iyo madowba leh kuwa hadii ay waxay dilaan rabaan kuwaas la dagaalamaan gaala iyo muslimna way kala guranayaan sida la ajligeeda xaqa caalamka ku haray baadilku uu suulayay Ilaahay diintiisa garab siiyay insha Allah Ilaahay cidii diintiisa u gargaartana Ilaahay baa u gargaaray cidii Ilaahay diintiisa ka hortimaadana waa hoogaysaa waana halaagsamaysaa insha Allah waxaan leenahay Ilaahay diintiisa hal qabsado diintaas liibaanteena aakhiro iyo teena adduunyo ku jirta insha Allah aniga iyo iniga waxaan igu dardaarmaya in Ilaahay diintiisa xarigiisa qabsataan diintiisa nagu dilo diintiisana nagu nooleeyo naguna soo saaro insha Allah anaga oo Ilaahay diintiisa oo dhimanayna oo Ilaahay diintiisa kor yeelayna oo maxay ahaydeen jecel in caalamka dhamaantiis lagu maamulo jazakallahu khair waxaan la socnaa akhi rag mujaahidiina inay mar walibaba u taagan yihiin difaacidda diinta Alle adiga qudhaadana aad ka mid tahay haddana aad rajeynaysid in walaalahaaga jihaadka aad ku rafiiqdeen inaad sugootid sida hore u dhacday dhici doontana in walaalahaaga mujaahidiinta inta badan aad fuquurta jihaadka iskula soo sabarteen maxaad baaq iyo dardaaran aad uga tagaysaa waxaan leeyahay walaalaha jihaadka Ilaahay diintiisa u jihaaday
walaalahaas waxaan leenahay ilaahay baa ajar iyo sawaabkeega ina siinaya jawaabkiinana ilaahay janno iyo raalliirdaha ilaahay aa ku gaaraysaan waxaa la rabaa siday gaaladu u samirtamaysa inaa u samirtantaan oo la samirtantaan maxay ahaydee dhaxanta iyo qabowga inagu dhacaya iyo maxay haraadka iyo kulaylka ilaahay baa ajar inaga siinaya iyagoon kadaalika iyagoon ajar aan ku helin welibana oo dulaysan ayay samrayaan marka waxaa la rabaa inaad samirtaan maxay ahaydee inaad isjeclaataan maxay ahaydee dhexdiinana aad isku jilicsanaataan oo isxiriirisaan maxay ahaydee inay ilaahay diintiisana ayna shiki iyo wax madmadow ay inaga gelin xaqa inaa ku taagantihiin ridaha ilaahay iyo raallihaanshihiisana aad ku helaysaan caalamka dhammaantiina in ilaahay diintiisa lagu xukumayo in ilaahay diintiisu ay sarrayso inaa u dagaalantaan walaalahana aa u ducaysaan insha allahu bidmillaahi kariim qofkii maxay ahaydee inay ilaahay diintiisa u gargaara ilaahay baa u gargaaraya sidaa laajligeed waxaan leenahay ilaahay diintiisa ha lagu gargaaro maxaa yeelay dikriga ilaahayna hala badiyo xuska ilaahay badiyo salaatuleylka badiyo ducada badiyo annaga awood iyo xeelad iyo xoog aan leenahay ma jiro ilaa ilaahay baa xoog iyo xeelad leh sidaa laajligeed annaga waxaan gaalada uga adkaanaynaa waa taqwo wey ilaahay taqwadiisa wey inta ay taqwadeenu tahay ayaan ku xisaabtamaynaa hubkeena iyo adduunkeenna iyo maxaa yeelay tirabadnideena kale ku xisaabtami mayno bal ayagaabaa naga tiro badan nagana hu badan sidaa laajligeed waxaan leenahay taqwada ilaahay laasima amiirada ha la adeeco tafaruqa iyo kala tagsanaantana ha la iska ilaaliyo ilaahayna uu ina sugo istiqaamo iyo ikhlaas ilaahay ina siiyo camalkana waxa weeye samira looga miro dhalin karaa maahane in ilaahay aa sugnaasho iyo sabaat weydiisataan ku dadaala ducadana badiya insha allahu gaaladu way jabtay waxa maxay ahayd inay harayna wax yar waaye maxay ahayd inay guusha iyo nasriguna wax weeji waa muuqdaa sida la ajdigeed maxay ahayd moraalkiina iyo macnawiyaadkiina fooqa ahaado maxay ahayd kulankeena insha allah waa jannada insha allah akhi barakallahu fiik jihaadka waxa uu leeyahay qiyaado iyo umaro kuwaasi oo loo culaadiyay hogaaminta jihaadka alla dartiis iyagoo xambaarsan mas'uuliyadaasi culays ka badan qaarkoodna sidaasi ay ku shahiideen qaar kalena weli ay baaqi yihiin ilaahay ha noo barakeeyo maxaad baaqa aad u diraysaa umarada jihaadka caalamka ee hogaaminaysa si guud gaar ahaan umaradeenna ee hogaaminaysa jihaadka dalkeena ka socda waxaan leenahay amiiradayada oo u sarreeya doctor ayman dawaahiri in maxayde ilaahay uu xaftiyo iyaga aan nooga dadaal badan nooga fikir badan murug iyo dadaal iyo fikir iyo hurdo la'aan iyo hooyad la'aan iyaga ku jiro ilaahay ajarkooga ha siiyo iyagana maxay ahayd inay ilaahayna ha xaftiyo ilaahayna ha dhowro ilaahayna shahaado khaalis ah ku arsaaqo waxaan leenahay maxay ahayd inay sidaa u samirteen camalkan inigaa bilaabay caalamka dhan dhammaantiina ilaahay ininku inagu furtay sidaa la ajligeed waxaan inaga rabnaa insha allahu inaa inaguna sabirtaan ilaahayna uu ini dhowro ilaahayna uu ina xifdiyo daacadana maxay ahayd inay lagu dadaalo umarada maxay ahayd inay siday u kala sarrayso la isku adeeco sidaa la ajligeed qof kasta waxa u socdaa oo loo raadsanayo xaqa waaye in maxay ahayd inay insha allahu bidmillaahi kariim qof kastana maalintiisa maalinka ahayn ma ka horeynayo laakiin insha allahu waan dardaarmaynaa inaa ku sugnaataan xaqana aad si aad noogu hogaaminaysaan aa xaqa ugu hogaamisaan waan inii soo ducaynaynaa insha allahu annagana waxa weeye inaad noo soo ducaysaan guutada istishaadiyiinta waxaa la socotaa in dagaal adag ay kula jiraan cadowga alle rag walaalo ah ayaa dariiqan kaaga horreeyey oo ku shahaado qaatay allaha ka aqbalo kuwa kale way kaa dambeyn doonaan insha allahu tacaala walaalaha guutada istishaadiyiinta ee kaa dambeeya maxaa dardaaran ah aada u reebaysaa waxaan leeyahay maxay ahayd maktabka istishaadiyada aan ka tirsanahay insha allahu bidmillaahi kariim walaalo badan oo ani iga geesisan igana ragnimo badan karti iyo cilmi iyo aqoonba iga badanaa ku jiro insha allahu ani waxaana ninka ugu miskiinsan uguna daciifsan lagana ragnimo iyo geesinimo badan yahay marka waxaan leeyahay walaalaha soo ribaadaya ee ilaahay dartii u jilib xilan ee ilaahay dartii inay hilibkooga iyo lafahooga ay u kala finiinaan doonay oo ilaahay naftooda ku raali gelinaya ee ilaahay janno kaga iibsanaya naftooda waxaan leenahay insha allahu bidmillaahi kariim jashiina ilaahay baa magacaabay xilligii ay timaadana ilaahayni dooranay waana ka baxaysaan inta ka horeysana insha allah waxaa laynaga rabaa ina cibaadada labalaabtaan dadkana aa u soo ducaysaan insha allahu aad samartaan maxay ahayd inay jihaadkuna mashaqo waaye sidaa laajdigeed in maxay ahayd inay samira jihaadka looga midho dhalina insha allahu waxaan leenahay walaalo ha samraane
salaatuleylkooga ha ku dadaalaan maxaaheedeena adkaarta iyo dikriga qur'aan akhriskana ha wadaan insha allahu gaaladu way jabtay insha allahu xanuun badan waxa u geystay maxaaheedeena ay ka qaylayso waxa weeye maktabkan istishaadiyada ay ilaahay dartii qofku lafihiisa u finiininayo hadday gaaladu sheeganayso inay kuruus samaysatay ama waxa weeye maxay drones iyo balaayo cirka ay ka soo duqaynayso insha allahu annagu gantaalaha aan samaysana annagoo wadno hogaaminayna insha allahu bartilmaameedka aan rabno aan la abaarayna insha allahu isagoo gaalku isagoo fulaya 350 feet korkeegu ka soo tuura ama badu ka soo ridaya laakiin annagu ka aan samaysano annagoo ilaahay rumaysan iyo la kulankiisa iyo wax noo dambeeya annagoo hogaaminayna meesha uu joogaan ugu geynayna ha ogaadaan in maxaaheedeen nin bad jooga ama samada wax ka duqaynaya inuuna dhul xoreynayno dadna u qabanayn sidaad ogtihiin bakumayaal waxaanan tiriya cadad lahayn ilaahay uu diyaariyay gujada istishaadiyiinta u diyaarsan sideedana ma xarakatul shabaab al-mujaahidiin dhamaanteed iyada istishaadiyiin maxay boqolaal aanan xisaab iyo cadad lahayn oo naga dambeeyaan way jiraan insha allahu maxaaheedeen xaqana tixyar baan ku soo aan gujada istishaadiyiinta aan leeyahay guulo allo markaan gaar isku taagan gacmaha kor u taago in ducada gaagaabsho inaad guuleysaan bartay guusha hayseejin oo ay iga maanicisay muhatay laabtaydu geesiyaasha istishaadiyada u guntaday jihaadkana goobta ay abaaraan rabba guulka keenee waa gun gaaladu islaamkuna gob weeye guuleysta weligiin godkooga ugu galo oo ku guba insha allahu waad gumaadi doontaan gaaladu damiir male iyo duxiye iibaane doofaarka way ka liitaan siduu daayinkeen yidhi duulkii ilaah rogaya ma laha daaweyne duulkii fircoon inay yihiin baan helay daliilkii hawlwelin waraabaha ciyaayo waxbaan ku ogahay wiiga dabadeeda wadnihii Ugandis baa la waray beeraha dhexdooda ilaa waraabaha dibaddana waxyahooga si waaxid baa tahay kanooni gubaaya kaara mardhakin shaasha iyo kambaale iyo Kenya waxaan nahay kudiya laayaan barakallahu fiik akhi wadankan muslimiinta Soomaalidu ay ku dhaqan yihiin gaala noocyo kala duwan baa ku soo duushay qayba kamid ahna saacadaha soo socdo ayaad ku wajahan tahay insha Allah ta'ala adigoo inoo sheegaya hadafka amaliyadaada iyo fariinta aad u diri lahayd gaalada si guud iyo kuwa aad ku wajahan tahay koor inta aad fulin amaliyadaada waxaan leenahay insha Allah ani gaalada aan ku wajahanahay gaalada Ugandiska oo xeerada buula ku jirto waaye insha Allah waan ognahay in dhamaan gaaladu madow iyo cadaan isku soo baahaysatay Kenyaati Ethiopian Ugandis Burundis Mareykan Ingiriis Faransiis wax dhan ay joogaan insha Allah waxaas dhan maxaydeen wanaag uma joogaan waxay u joogaan in Ilaahay kitaabkiisa ay ka hor yimaadaan Ilaahay kitaabkiisana kama hor iman karaan Ilaahay cid loo callaytami kartaana ma jiro maalikul mulk weey Ilaahay isaga mulkiga iyo maamulka iskale Ilaahay cidii uu la jirana guuleysanaysa insha Allah dhamaantood haday isku soo qaataan insha Allah waxaan leenahay inaga ka guuleysanayna oo wax way baadilka iyo shirkiga iyo daaqoodnimada ay wadaan wax shaqeynaya ma sida la ajligeed waxaan leenahay hadii aad ku waana qaadan weydeen darbaaxooyinkii hore ay nagu dhacay insha Allah kuwa ka daran baa inii soo socda insha Allah maxay ahaydeen waxaan rajaynaynaa in gacmo dhiig leh ku saxeexi doontaan ka bixitaanka Soomaaliya uurihiina uu noqon doono meel kasta oo ku soo duushana islaamka oo waxa weeye ayaha iyo doofaarada oo hilibkiina uu qaybsami doono oo waxa weeye maxay ahaydeen shimbiraha iyo haadu ay kala dafi doonto hadii maxay ahaydeen aada inta dhowdiina iskaga bixi weydaan wallahi ilaahay rijaal buu inii diyaariyay wallahi waa ku hoogaysaan waana halaagsamaysaan godkaad gashaana way inoogu soo galayaan dhagax baa idinku gaban karin ciid buuran baa wax inaga celin karin maxay ahaydeen baawur aad hor dhigtaan baana hor joogsan karin goobta aad joogtaan baan inoogu imanaynaa inigaad baadil iyo dulmi iyo bakti inigaa dhulka kula soo duulay annaguna dulmi iyo baadil ma yeelayno ilaahay diintiisana cid aan uga haybaysanayna in maxay ahaydeen ilaahay diintiisa ay ku tumatana ma ka yeelayna inta hal qof uu naga nool yahayna maxay ahaydeen dagaalku soconaya dagaalku hadeed moodeen inuu dhamaanayo iyo shabaab waa la soo afjaray ilaa saacul qiyaama dagaalkan uu soconaya dagaalkana dagaal ilaahay wado waa dagaal ay bilaadan ay wadaan ma dagaal ilaahay iyo gaalo ka dhaxeeyo way dadka ku kadsoomayaan ha ogaadaan inayna dagaalkani ka dhaxaynin shabaab iyo maxay ahaydeen gaalada wadanka ku soo duushay dagaalkan waa gaalada iyo ilaahay dagaal u dhaxeeyo sida la ajligeed ilaahay xusbigiisa uu guuleysanayaa sida la ajligeed waxaan leenahay intay goortay hadeydaan iskaga bixin waxa weeye ayaha iyo maxay ahaydeen waraabaha hilibkiina feenan doona
insha allahu bismillaahi kariim meel kastoo joogtaan waa laynigu dilaa habeen iyo maalinna waa layni weeraraa maxay inay kumayaal istishaadiyiin oo iga dambeeya insha allah ballan waxay ku galeen maxay meel aad joogtaan laba meesha aad ku joogtaan inay nagu dilaan saddex meesha aad ku joogtaan ay nagu dilaan tira ka badan hadii laynigu helana in lagu dilo insha allah maxay inay ku cad iyo ku madooba meeshii lagu arko waan ku dilaynaa xaquna inuu caalamka gaari doono ilaahay baa noo sheegay sida laadigeed baadilka soo dhoodhoobteen wax soconaya maaha maxay inay iyaydaan ku daalin maxay waana ku hoogaysaan waana halaagsamaysaan insha allah waxaanan ilaahay ka rajaynaynaa inagoo safsaf oo isku xidhan in ilaahay gacmaha iyaga inagu hagaalgo jahannaba ku hoobataan koox koox iyo unugoo u xaraysan insha allah oo iskugu xidhan in jahannaba ugu daadataan insha allah maxay ahaydeen haddana waan inagu soo waajahanay meel aad ka bixi lahaydeen iyo meeshii aad u ordi lahaydeen maxay ahaydeen meeshan Kambaalana maaha Ugandana maaha Kenyana maaha Soomaaliya weey meel kastoo gurigaada ag martaan baa in sheegaya geedka aad ku dhuminaysiin ay in sheegay wax meel aad mari kartaan iyo meel aad u carari kartaan ma jiro maxay ahaydeen baa nin meel uu fadhiba jirin Ugandisiin uu fuq weyna fahanaya ma fahanteen sida laajig meesha raga ku soo wajahan ilaahay naftooda ka gatay aqli xumo iyo diin la'aan meesha in dhigtay maahine waxay nagu soo socdaa ogaan lahaydeen ma fadhideen mana sii joogteen hadda tag weydaan insha allah maxay ahaydeen cashiraha ku tagtaan baa layni dhigi doonaa wa bidnillah ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ilaahay nagu guuleeyo gacmaha iyagana ilaahay nagu halaago oo dukum daakum ilaahay inaga dhigo maxay kuma laami ku daatay ashuun marooba ku saxday ilaahay inaga yeero sida laajilgeed maxay ahaydeen ku cad iyo ku madoob waxaan leenahay dalkan annaga le maxay ahaydeen dhulkan annaga iskale dadkana dadka yagi weey inta dhowdiin dhulkiini iskaga laabtay dad ku laaban weydaan insha allah lafihiina iyo hilbiina waxa weey haada iyo waxa weey doofaarada iyo liayda cuni doonta insha allah bismillaahi kariim jazakallahu khair akhi gaalada saliibiyiinta ee dalka ku soo duushay waxa caratuur u ah oo hor socda murtadiin maxaad fariinaad u diraysaa waxaan leenahay nimanka murtadiinta ee kabaqaadka ee dabadhilifka ee maxay ahaydeen gaalada kabaqaadka u ah in maxay ahaydeen ay ka waantoobaan haddii ay ka waantoobi waayaan dabadhilifnimada iyo murtadnimadana insha allah maxay ahaydeen gaaladu iyadii baa meel ay ku gabatala oo gaari qufulan iyo dhagax waaweyn soo hor jirta meel ay ku gaban karo cid inaga kiin dhicin kartaa ma jirto waxa inii roon inta ay dhowdihiin in ilaahay diintiisa u soo noqotaan oo toobad keentaan wallahi baana gaal Mareykanna wax inaga dhicin karin Etoobiyana ayna waxba inaga dhicin karin maxay ahaydeen waxa ku badbaadi kartaan oo kaliya inay tahay inaad kitaabka ilaahay qaadataan oo diinta ilaahay u soo noqotaan hadaa diinta ilaahay u soo noqon weydaan Soomaa meesha aad joogtaan goob kastoo joogtaan waa laynagu dilaa cidda ugu horeysay dilayna aan beegsanaynana murtadiinta difaaca u ah gaalada difaaca u caratuulka u away sida laajigeed waxaan sheegaynaa maxay ahaydeen gaaladu nimankan ay soo rabaysatay gaaladu ay keentayna dadka shacabka iyayna ku kadsoomin murtadiin weeye ilaahay bay ka furteen murtadkani farmaajo midhihii ridada iyo madaxnimada sheegtow ridda way iska hurudaa xeerka uu gaaldajinayay iyo in distoorka qiil jiro markay damacdo lagu furo mar haddaad dayowdeen duhur aad dhaqaaqdeen dulmi aad difaacdeen inaad dawlad noqotaan oo darar ka maashaan oo doolar gurataan dubaaqay ka weyntee dadkaygoo mid soo gala inaad gaalka diidaan degta qoriga saataan diintana difaacdaan dulmiga aad la dirirtaan inigoo dareen qaba duurka aad u hoyataan darajo ilaahay nagu siin labada daaroode ha ka uriyo meel daran nin diidani jihaadkee hadday riidub leedahay dabaday ku qarin leydadna barasho uma hadhin ilaahay diintiisa haddaa u toobad keeni weydaan dhirbaaxooyinka ugu kulul ee nagu dhacaya wallaahi iniga inagu soo horeynayaan maxay ahaydeen habeen iyo maalinna waxa weeye waa la joogaa waa la dilaa meelaha ku dhuumanaysaan iyo meelaha galaysaanna malaban insha allah bismillaahi kariim ilaahay baana noo kiin fududaynaya meel kastoo ku jirtaan inaan inagu soo galo gabagabadii waraysiga ayaan akhi isla soo gaarnay bal dardaaranka aad u reebi lahayd waalidka hooyo iyo aabe iyo qaraabada iyo walaalaha camalkan aad ka soo wada shaqayseen in muddo ah maadaama saacadii ugu dambeeyay ee fulinta amaliyadaada aad maraysid allana aan kaaga rajaynayna in martiqaadkaaga uu wanaajiyo maxay tahay fariinta aad u reebaysid waxaan leeyahay insha allah waalidka aniga dhalay maxay hooyada iyo aabahay insha allah aan jeclahay ilaahay diintiisana igu soo barbaariyo waxaan leeyahay insha allah bismillaahi kariim ilaahay samir ha siiyo maxay iyagana insha allah ceelal yaanu ahay
maxaa yeelay dadka u horeysa aan rabo insha Allah inaan ilaahay uga kafaalo qaado naw iyaga waayaan abaalkoogu ma gudi karo ilaa inaan ilaahay jannadiisa aan ilaahay uga kafaalo qaado oo aniguna ilaahay shahaadadeyda oo iga aqbalo ma ahane waalidkayga xaqiisa ma gudan karo waxaan leeyahay hooyo iyo aabbo haday aad maqashaan wiilkiini maxaa yeelay meeshaas ku shiiday ina maxaa yeelay ilaahay inuu iga aqbalo ii soo ducaysaan inaguna aad sabartaan ilaahay dartiina naftayda u baxdo oo ilbahaygu ay kala faniinaan baan u baxay ilaahay agtiisana inaan iniga shafeeco qaado aan ilaahay rajeynaa insha Allah aniguna ceelaliyaan iniyahay inay ii samirtaan oo ii soo ducaysaan ilmahana insha Allah waa diinta ku tarbiyeysaan maxaa yeelay dumarka iyo xaasaska iyo walaashay iyo aan ka tagayo waxaan leeyahay inaad samirtaan inay ii soo ducaysaan insha Allah qof kasta ajalu leeyahay ajasiisu baxa qof adduunyadan ka tagaya isagoo ajasiisu ay baaqi tahayna ma jiro sida la ajligeed qof kastana maxaa yeelay meeshuu ku baxayeen ilaahay baa u diyaariyay ani insha Allah bidnillaahi kariim waxa adduunyadana khayrkeegu yahay inaa ka baxdo ilaahay raali gelinaya oo ilaahay raaliyaanshiisa raadinaya inaa ka baxdo waxa ka khayr badan ma jiro nabiga kaleey salaatu salaam baa tamaniyay jidkan lafaayagana waxaan u bixinaynaa ilaahay diintiisa caalamka loogu xukumo sharciga daaqoodka iyo kufriga iyo gaalnimada ku dhisanna in caalamka laga waayo baabaan u baxaynaa insha Allah bidnillaahi kariim wax kale u biximayna ilaahay darti ilaahay baan raaliyaansho ku weydiisanayna ilaahayna martiqaad ilaahay jannada noogu diyaariyo inagana waxaan leeyahay hal samro dadkii saxaabta يا حرورتي إذا عليها بينا سمرتان أو يسود حيسان القرآن كي محايدين كود داشان أستر كي حجاب كأبلاه كود دالان ويلش القرآن كي كود دالان جهاد كان عيوسوا آذان إن شاء الله وحن ليه ويلش يدينا محايدين وضدي عن أنهم مرينا سمرتان بيان نجر جينيا الدنيا ده دمان تدوا لقيت جيا الدنيا ده حيتاي ملء سيدا لا جي قلنا ما أنت إذا كم هرينا يو إلهي رديس يرى اللي عن شيء عن أنو دقدقة محايدين إن شاء الله وعنينا يسود عيسان أصحابتي عن كتجي رجعنا عمل كان قسم مكتب كود الشقيين إني رجع كلام مكتب ذا كلام كسود الشقيين إن شاء الله ولا لا وحن ليه مركب مجا حاجة مغلان إن شاء الله هو يسوع فيان إلهي أيوة ديان إن إلهي ويقبل عمل كيجنا إخلاص يقدر وأنا أرى عليه إلهي الدنيا ذا يقصر عمل كان إلهي وسق استقامة إلهي السير عيد ما أنتو إن شاء الله بإذن الله كريم بمحن رجينا إن شاء الله إلهي جنة النوكل مير ولا عليه عمل كيقول جري ليلة سوداء إن شاء الله بإذن الله كريم والسلام عليكم. وزوجه بمقصورات حوري